Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada ardayaal, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay baro verbs maahmaahyo. Baro verbs maahmaahyo. Like father, like son. Kan weyn meeshuu maro ayaa kan yarna maraa. Like father, like son. Kan weyn meeshuu maro ayaa kan yarna maraa. Your previous liar damages your present truth. Bentaad hore waxay u baas leedahay runtaada dambe. Your previous liar damages your present truth. Bentaad hore waxay u baas leedahay runtaada dambe. Squat is the enemy of the honest. Kadaloobsi kunta wadkeeda waaye. Squat is the enemy of the honest. Kadaloobsi kunta wadkeeda waaye. An old beard is coated with chaff. Kor waayeel waa wada indho. An old beard is coated with chaff. Kor waayeel waa wada indho. Skeptic is better than realization. Shaki yaqiina karoon. Skeptic is better than realization. Shaki yaqiina karoon. You can lead a horse to water, but you can't make it drink. Dooro qorqabasho biyo kuma cabto. You can lead a horse to water, but you can't make it drink. Dooro qorqabasho biyo kuma cabto. One tree can't be forest. Far keligeeda fool ma dhaqdo. One tree can't be forest. Far keligeeda fool ma dhaqdo. As you sow, so shall you reap. Qof kasta sidoo u tacbado ayuu u cunaa. As you sow, so shall you reap. Qof kasta sidoo u tacbado ayuu u cunaa.